أقويان جمال علي حسين هيا وحو سعودال كمريا ديغان لدى الشيخ إيا بربرا مشرحي هوري اي حسبيغا اعيد اقون يهان جمال علي حسين اردوان كبير اي حسبيغا تلادا ودن كهيا كلمية ايا ماانتا مناسبات بلادان وصو دووين اللوغو سمييي ديگان ندا او دحيا مغالوين كبير برا ايو برعو كدي مركو ساكا روريا دي هوري كاكي اتماي ديگ مدى بير برا اي حارون تا قبول كساحي ميلاها لغو سو دووين اوحا كمي دها ديگ مدى لالي سهود ديسا iyo wariyana degmada sheekh oo ka qudbadeeyay halkaasii oo ay ku soo dhaweeyeen taageerayaal aad u tiro badan kuwaasi oo luxayay calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa wariyana kan xisbiga kulmiye ee u dhawaanta ku biiray qabanayay haddii wax barashada tahay haddii horumarka tahay waa degmadiisi haddaan nahay degmada degmada sheekh si buuxda baan u soo dhaweeyneyna aqoonyahan Jamal Cali Hussein welcome to sheekh Jamal Cali Hussein waa nin aqoon yahay iyo garab soo hoggaaminaya wuxuu nagu baray yahay in aynu degmadan oo ah halkii iskuulka ka bilaabay iyo halkii waxbarashadiisii uu ka bilaabay hoose dhexe iyo sareba inaynu maanta si qiimo leh ugu soo dhaweyno runtii waxaan leeyahay Jamal ku soo dhaweyn degmadaadii ku soo dhaweyn degmadii Sheekh Abdulqadir Baatay runtii safar dheer oo kale oo ilaa Burcaana waanu ku soconaa waxaan leeyahay Jamal Cali Hussein ku soo dhaweyn degmadii Sheekh waxaana leeyahay xagtaagu waa kan iyo aniga sidoo kale waxaan waxay ka bilaabay Sheekh laftirkeeda marka aan magaalada oo ku soo koray magacaabadan ka bilaabay waxaan aad iyo aad ku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad ii soo dhaweysay oo qiimaha qaadaya leh ilaahay waxaan ka baryayaa in dhammaanteen ay ilaahay ka baryayo raxmadda inoo soo sheego ilaahay raxmadda inoo soo sheego hoggaamiyeyaasha caalamka iyo rasuulkeenna sallallahu calayhi wa sallam waa laftii markii uu doonayay diinta inuu fuliyo ama uu wadaagi sameeyo halgankii uu maray marka halgan bay iska leedahay markaad hoggaamiye tahay ummadeed dhibaatooyin faran qardoofooyin badan ayaa soo mara shantaas oo looda waxaan filayaaba anigu horta inkastoo qoleyn badan oo aan arkayay inu ugu dirayo lahaa siyaasadda ku jaawareen kuma jaawareen iyo ama jaawareensan siyaasadda laftirkeeda anigu kuma yareesan kuma jaawareensan waxa weeyaana dasho sanadood shantaas sanadoodan musharax madaxweyne ku gaadhnay waa alxamdulilah waa ilaahay maadii rag badan baa dooshan iyo laatan sanadood iyo saddex sanadood baa ku qaatay ee musharaxba loo magacaabo ay noqdaan laftirkeeda marka shan sanadood oo keliya waxaan filayaa in wax badan inoo kordhay welima nintaa yar baan ahay wixii ilaahay qoray oo dhacayaa wixii ilaahay qoray ayuu baa dhacaya mar walbana waxaan ku ducaysan jiray in ilaahay qulubteenna haddii uu khayr noogu tukana uu noo siinta geliyo marka wax badan baa laftirkeeda la barayaa oo dadka la barayaa oo umadda la barayaa oo dadka baranayaa oo dadka badan qurbaha inta ku magalaan waa lahayn badan oo wax ku soo baranayay marka aad badi aad baan ugu faraxsanahay intii aan siyaasadda ku jirayna inaan dhalinyarada albaabada u jiriyey oo imika waa arkaysaa oo dhalinyaro badan in mayaraa cabdishukur baa aad taagan mayorka gabiilay mayorka xigeenka hargeysa mayorka laasaca intaas waa xisbigii aanu dadoonka ka tulnay ayay ka soo baxeeno waa dhalinyaradii aada mustaqbalka iyo waayarnimadaadan aan u hoggaaminay runtii awaalaa dadka ku faanaya ayay ka mid yihiin dadka ku faanayo idinkuna insha allah waanaga hore u sheegay inaa daymaka madaxweynaha wadanaa u dhisayna hadii ilaahay dadkuna madaxweyne marmo wada noqon karayaane dadku waana kaba idhisaan aniguna kula xilmeel maalo waa dhisi doonaa hadii ilaahay yidhaahdo marka la gaaro aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa kulligiina aad baa idin salaamayaa wa muuse dhexiso ma dhisno waa soo dhisi meelna muuse insha allah dabaal waa saasa isku egna wasalaamu calaykum waraxmatullah isagoo sii wata socdaalkiisana waxa uu boqolay gobolka Togdheere gaar ahaan magaalada Burco halkaasi oo dadweynaha reer Burco ay si weyn u soo dhaweeyeen Cabdiraxmaan Maxamed Ciige telefishinka caalamiga Somali News TV magaalada Burco